قيماني هلا يفن أم بيكو ولا هلين على إيهود هاي لكن واحد يوحى مرقاتك هينو موقدين وجدنا أركيني ما واحد الله كسو صار أضي قراجة كسو صار مسوا حكسو كسو صار شعب كسو ما هذا كسو صار غير لا صار ما يا حبض با كسر تاوكو حبض با كسر تلاكو كو أف جوا سنة يا عسكري أدي أنا ما ستة بير مدواتاس مدوات أحمد وحير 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 إسوك وحال لها الله يا أضياش صومالي محمد صومالي محمد أضياش هذا مرقى بسيلة موفضة هوسو وذا الدبنينة أضيق كهر الله يا كسمايو فيري أضيق كسمايو كهر الله هذا هاي ما أنت دارو ذا هاي دقيس أحمد أضيق ولا لا أصحى وحير يرالي إغا نقو أضيق كسمايو كهر الله يو دهاي دارو ذا هاي يكا إن بدنا كهر الله يو ما أنت دهاي هرتبان هاي iyaka etiopia ka hadlaayo dhahayo ogaadeena ah iyo odayaasha maanta safka xamar ka galo dha iriraanahay wardifi haday dubleed adabadeed ku qarsan lahay ma fahantay ka kismaayo ka hadlay axmed madowo wax ka qabo kan budla ka hadlay dani iska celi habarta maanta ka mudaharaadeysa boosaaso oo dhaysan reesol baan u mudaharaadaya wallahi inay reesol u mudaharaadeenine ina diyaani iyo dani ba is haysta $5 baa la soo sii u mudaharaadeysa sool ma rabto odayaasha irko xamar safka ka soo galay wariyaha muuse biixi qowleysatada ana isaaq ma dhahay isaaq dad sharaf leh oo karaamo leh oo soomaaliya ah ka buuxo muuse biixi 15 sano buu intuu shabaab ku soo aasaasay baa ilmahaaga 700 loo aasay oo la qarxinayay ino godon uu ku soo diray soomaaho markii aan masaakiin baahayn ree koonfur aan qabiil isku dhameeynay oo aan sameysanay dawlad ku meel gaar ah oo aan ififaala nabadeed soo helnay buu Ismaaciil Cumar Geel wuxuu noogu soo dhiibay ina biixi ina godon uu noogu soo dhiibay koonfur bay la soo galeen masaakiin ah waana la qarxinay 15 sano la isku kaay wareejiye saaka markuu arkay inaan qarax iska soo gabagabeeyneena laas aanu ku weerar ku qaaday Ismaaciil Cumar Geel sheeka fag waay Axmed sheeka fag waay waa maxad aad iyo aad ayaa sheeka aduu kula yahay Muuse Biixi kuma qarxiye hadda hadii maxay hadda Carab baa banaay la lahay Carabtu goorba ira dalanow ee waa kan odagii dhahay boqorka dudubla ahay ee dhahay maanta ee iriraanahay waxba la arkaa hadaa wax arkayso war shabaab iska kici war ilaahay ka cabsada war ilaahay ka cabsada ilaahay ha ka cabsadaan odayaasha safka ku jira xishooda xishooda ilaahay ka xishooda waa idin salaam raali iga noqo aad iyo aad wasta oo wasta taba aad iyo ma sha Allah oo wasta taba maxay isu halo salaam aleikum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh saahib ku soo dhawaystay TV waxaan maleeyaa liban fitna ah aniga waxaan ku idii ku salaama marka hore waa fiic waa salaamanta hay caaw dareenkaas iyo caaw dareenkaas sidee buu yahay aniga dareenkayga wuxuu yahay ilaa ku mudanaaday aniga waxaan aaminsanahay in qof muslim la dilin nabad la helo warmay caaw dareenkaas iyo dad Soomaalida dadka Soomaalida caaw aniga dareenkaas ana daraku akuna hadda dareenka ma caaw dadkaas ma la qabsana fiic hadda heer soo caaw mar fiic hadda ma la qabsana maadri heer soo caaw farxad ma la qabsanay caaw shay 10 sano laba hal saac bar isku xoreeyeen ma la qabsanay heer soo shabaab ma aqrixiyay ha shabaab aqrixinay shabaab kuis shabaab maxay dhaama asxaana warka in suugaad aad tahay leeyeen hada heer soo la socod shaqada la ma socod ka caaw heer soo la socod tahay waa maasanta heer soo waraba diyaar caaw halo salaam aleekum ha aleekum salaam walaal ii waran ku soo dhow SWTV magaca halka joogta adigoo maasan mareekana joogaa waa gabadha la saanood ma garad ma sha Allah ku soo dhow caawa farxadda iyo damaashaadka iyo haye maxaad leedahay magaca halka joog magaca noo sheeg aan walaal magacayga saaran la walaal waxaan joogaa mareekan dadka anaga mana hooyo lumana seexanno iska xaqay xanuunaysa dadka maarka dhibaatadu ku socoto dee way garanayaan dadka soomaaliyeed dhibaatadu waan dareemayaa farxad alxamdulillah madama dadkayga internetkii soo deesteen intaas oo 100 caruur oo jeelka ku jirta haba xal laga sameeyay hore laga soo jabiyay 15 sano 15 minuut lagu dibaana waxaan leenahay 15 sano taariikhda ma waan ka saarayna sida Itoobiya uga saartay intii la hadlay ila wadaag
waa aragtay dadka caruurihiisa waa wallahi qaraacan iyo murugo maanaasay wala anoo sharaf sabaxay wala shay intee soo ciyada oo isku gabadhu muddo dariskayga baa qaaday garow way iga soo wacday ii soo dirbaan lambarkeeda wallahi anoo shaqo ka sabaxay xawaala kulay saw oo ayeen dadka u badbaadiyay hantidii ama u soo xaraashay ama u ilaaliyay ama u xirxireen waxa ay shacabka ka raacsan dadku ma fahansanayn walaal inay intan kaliya arintu ku filan tahay ma fahantay sax dadku hadda sheekada batimid saaray sheekada ruwayada timid waxa uu leeyahay maslaha aan ugu soo baxnay maslaha iyo waa qof walbana qorigiisu haysta qof walbana mindidiisu gacanta ku sitaa sidaa gabdhuhu dariiqa u taagan yihiin baa ka sabaa dadkani waa dad shacaba waa dad maanta ah waa dad 15 sano la dul taagnaa waa dad ciidama lagu dul waa dad loo dowladeeyo waad garan sameynsaarad aad maqlaysa waxyaraale aan noqotaan jeclada waxaan jeclaa inaan ku maqashiyo cod aan runtii laga soo duubay ama maanta hees reer borome hees reer sool lagu ammaanayo oo cajiiba ayaa suuqyadii magaalada borome lala dhex maraya dareenka shacabka soomaaliyeed meel walba ayay xanuunka dadka soomaaliyeed farxadda waxaad moodaa nabar hayay oo xanuun badan inuu ka wada fogo marka horta walaale annaga eeg horta dadku waxbay fahansan yihiin dadkan maanta ama dadkan homeleska ahe daher cabas islaamaha sarkhaamiintu soo xidhxidhayo waxaan irir somaalahayan beentan internetka laga dhex sameeyey in cumar geela sameeyey annaga dadkan lama hadlayno annaga qabiil nalooma dilaayo qolana nalooma dilaayo hadday dadku fahansan yihiin waa calanka bluuga ah ma fahan soomaaliya kala goynteeda annaga naloo dilayaa ma fahan maaha qaran maaha qabiil waan maqlay odayo lacagkaas waliba waxaan kugu sii dari lahaaba waxaan kugu sii dari lahaa maanta calankaas buluuga ah halkuu ka yimid waa yaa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 
قوان يا جوجل كهجريو يهود إسرائيل بربر ماشي كدقنا جوجل كهجريو إنجليز كسكولادي سي جوجل كهجريو everything بربري فليين بربر على قصب بلا بشهاد ترى وش وان قصب بلاوضي إلا كونفر أفقالي أف مسلمان يكون إلا أفريكا هل كان كاكس كبلا إلا أفريكا يا أمريكا كورس أفريكا بيعرف لغسر بارد قميسي بيعرف لغسر فلانا مو أهين فلانا فلان مو أهين بسدح بق سبحي بسدح كل أو محمد ساكا إي كان سدح كل أو محمد أو سدح لبات انتراء أو سدح كل أفر صوتا قل بعدو بهانت صوتو بيه مبانتي وانا لو قد قال قال ما ينو قد قال لما ينو قبيل قولانا اميد دقالان ان دكا الصوماليات ان انجريس يقال قحريان او تون اي ميري لوبحين قبل هودا ايه كد قال لما ينو سايك مركو بربركة صوت دقي ايه من عامة دكا عاس عاسي اسكول بالك لديقان اي ميري تون اي شامس بلوبحين دي مايكا مريم الا هاد ما تصنال قال اوغي مقع ولوو هايستا وذاك مانتي لو يتاقنا اوغي سي سدحاد مقع يقال ولوو هايستا ما فهمتي؟ أيوة راح عدد كقولة دجال من إحرى نما الصومالية كيني يبغى حكا سوق حيل فهمتي؟ لا إن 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 كسوق حيل عينه بقى واسد إنجليز لوج بس أسي إنجليز لد فهمتي ليني ما فهمتي؟ حتى إنجليز وحكو سمع سود فهمتي أوليني ما فهمتي؟ صح قبيل كلا والسنجلي لد فهمتي أنت دكتي هرتي فهمتي؟ عكلم أوليني تعلوين كمشي كود السين ويكترن قبلك. تاس بانو إلا حد أولي من أين حد مركي 99 دعضي دقال لغسة نقضي نبضل صحيح لنا ولا العالم قاري سميستين أنا والعالم كلمانا سميستين هشيس نبتقلي أحب تشوتيس أودتكو إنا نبتكو ولا نوراضي هاي مركي دنبي سياسيين تلقي وحن يمام اللي سيقو بدلي انت قبل إذا عرتي أن دقن هاي قبل مالك رأيك هاي سنوست توا عاسم الضوى الله سعان وانا ماشي كل حسابتنا أدونك نقيان قوانسي نكو راتزان مفهنج إنجليز بقى أقوسهم وإلى دي كانت رجع دراويش بس هو تاريخه حتى على لبريريا إلى دي كانت رجع ودن كان إلى دجال لما يجي إذا كل ما يدين دجال لما يجي
إلى هذه كنتان لين أقوس ما يبرر على أقوس الله هذه قرادة غير يسمى ذا يسعيح لها يسموه وقرتي هذا سارة أنا أقول إلى ألين هذا هل كلبتي سي هذا مردلكي سي ولا تأيي صور لما بانا إلا حجستو وحانا نقل إلى ألين أنا واقدية بالصومالية وارمتا لك هذا لفتي إنا حجستان أولا ذيك الأقيمين صور أنا أقول هذا أنا أقول أنا تتان واد دولد صدن سنين دولد هاي لبانت وحيستع اليوم حبد هب بلابا إيو يسقى وتي إيو وحاوان مقليا ولبانت واد كلب واد كلب عبران لمدة لبانت واد إنويل إنويل عبران كرير كلي هبرتش على مكي كلام حلو عبران شرش أنا قبل الله حبا هبرتش على رسمان ما فعلا واد إنويل كلب ميل دقن أو كافر عمي ويا لبانت هادي أنا قمان تنوره يليني حبد هاردان بالله وارلي هنلو يمادو منكي فانا يو هنلو يمادو هنا لعاويو وعاي أنا حب فتحكم أنا أخنين حبد بيكو بحيل وحينا فلي المقالة لكوين هيدا ما يفقهني وحينا اسكو إلا لنا يا الميشع هادي لكن بايو فيلي سارة سو هاد ميشع عالمك الديدو واحي وراك وحكم الجيران وان دعويني وحوا الدعوة كفر بيسا لي كانوا ميادو قلت دورا لما ركي هدو سكودي حصوه ضم حانو طماليكو عطانا إنا إنا تورركا نو صحيحان دعوة لطالي تورركا إنا صحيحة نوغل عاويان وان دعويني إرغو كيغوان نوفري شعمد غربا كان حيسا ويكسو دقيسا ويقوريسا ويقوريسا حتى هدانا استيد هاد ديرت دولدو آني أنيق نوبة سبعيسي مامو كيغا أنيق سارة يوا ساس عدك بري ميسين إذا قيس عدك بري ميسين مانت لا سعارة كهرطة على الله وانت كاني حرودو دقنوين كتولوين كرا عبدو كجرة ها عشورتا تقرق لقا قوال تولك لقا عنتو ذكو مجفتو نبا تولك لقا عنتو ذكو مجفتو عرقابو اللي وذ الدقنية ورسنقيني باني لد الدقن هانا لصو قلان دقالك وكلا سارة إنا إنا العاوي أنا وأوبهاني بهانت تولك لقا عنتو ذكو مجفتو سارة قيبت كلهي مربح الدياد مامولك قاتوما وحاف عنا لدين هير سنة هير هيرك ورسنقيني لقا مدولو لوقا ولي براتين مامول أبو قطان ونا لصو قوان بكوس بورا علم ذا وجهب كي يقا الدقن بلا كلا سوعي مايو هارتي هابرتي علو ونقما أنا لا صدق على دجالك أنا وحنا للشيء ولا ياشن إيش كهالي إير إير لين ولا ياشن صدق صدق دولار ده على سوق قليل إذا عطى فريسة أنا هوية يصومالي وعايمين هوية أنا جون لمدي هوادد علم لوجا إلا صدق كاسن ده علم كل بدلنا أتاعنا ودولة الصومالي ملحقين كاستقوا فريسة فريسيني كل ما عملي ما أنت ما يلا هرجيس ملح طويل وتهي فانين دارا ولا ملح كنا قلنا هاي نبقى ما يدعدي never made out walaale nin nin hawliya in konfur kiimida cidaas oo waxba ku fali mayse Soomaalina ma rabaan kala ma jecelay haddu dhugaatiya iyo du xamar kiimid kala ma jecelay sax runta di loro qaarada 7 qaarada 7 kaynu eeganayna marka ما تهدي ولكن أحمد هدي ما أنت دجال دعوه أنا بر عينه أنا أقصه كيسة أدمين عينه أنا أقصه كيسة أدمين ودو قال تجمينه ده إسلامنا إنا كدولة وحبط أقاضم إلى هاي لقبي يا بلاكي ما لا عز قال عز وحلو بها واي وكلق في سنة باي في حد والله درينك ملح حسابك أنا الحمر أنا هاي لكن في حد إذا والله ملح حسابك إلى هاي بنو شيء ما يفهمت هيد رحمة الله وبركاته هبا وحاول ملانا نوروي مساعد دانا قلدرين إبرت أسكوايد دبي سامي أنا واجع نبادو نروح أنا أروح أرتدي أنا أفرت هاي أنا سوكة دبي لقى عمالين عمالين دبي سوكة دبي قبة صعبين غرت أنا لكن ما فهمت واجع أفرت أنا وسوق مرة أسحسرة وأنا أسحسرة بين مشي جاي أدو ما أسحسرة مركب أنا كسر نوقد أو عن دفاع أنا وحيت هاي أنا كسر بروجا ده كان سامي ده دولمان لو واحد كتب لي لدباتي هاي أدلي محكورة تعاو دردارا طلق هذا بحيرس أنتوا هذا فرحة لك السنس أرتو أكو سلامة يا ولالك أرتو عديقة حبالي أنا محلقة بسنة يا إنك استوانا حبالي ما أهل هرتا لكن أولي والذي ولي والله إستا لكن حبالي أنا محلقة بسنة يا دوت كاس ببنا
هذا مدة لبي طبعا عشقو دو دو أما بقى تهايبا لنا اللينا يهرنا اللولا محايا هيدا هذا اللينا بيه انترنت كي لغات شراي قرانتا دي لغات دميي إبقى تدى اللوغة السنة رقو دي وحقرات كو دي عقاشة دي أقوينيهان كو دي اللي يردي سوك ريسو شامعا دا كسو بحدا مدح لغات توغني ويوينكي حفظ دا شفك لغالة دعاي وحيالها سوى سوماليين يوكو دا شيد ايضا قبيالات ايو غولي هبل ايو وحيالة ايو اسمين نبا ايسان با اهاي لكن حق الهي مركي لفير ايو انو رالي كمان يقف اسلام اين لدلو كونا قف ايكو قان عاينا مجرو قف سوماليين كباس يدوان مركا غير لاسعانو دوحان لاي هاي هول كمدال ولوا هوغا دي لاسعانو دقودي هيدي با هادا اون اي نمانكي لغفو تشي داد كبيقو دا شقاي لكن وحقون ماشي ميل فوق ما يتجين ماشي المجال ده وكوها الرسية أفرت بورطة ميل أفر كيلومتر عمل لغوشة يعني هم كأقانو لكن ما لا يغوشة يعني إباق بس لنا وكنا عن إني البشات عرقبضات إني جيستان مو يعني موحي كنا عن مرلا بدينا غير قصو قادان مجال ده وإيضا تحضر أرطة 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 ميدو يكون عن وحي يكون عن ولا دادك أرطة هذا ما أنت حالك السعري وهو ضد شعبه وده وحي موقته وحل لبحدة ورابدة لدرتي صلاة قامية أفكم مركود خاطب بالله وسوء استاجو نفته وحل نفته أرد بيكو آمن تعداد كان حلا حبض قاطي فتاد كي هري وتشوقي أيها الأفضل كود قار هذا ربع فكرة ده كورة عسنا هذا ربع نقار هدي دنادي لكن وحي أبنا يا شعب كارير صال وحي أبدايه مركين كنت إن أسكين الترين dad aan ku qanacsanayn maamulka musabbihi fahan marka anagu oran mayno qabiil saari mayno oran mayno isaaq baa waxaan ka dambeeyo ma dhaxayno horta taa ma dhaxayno laakiin waxa la isku maal dhaafsan yahay waa maamul in aan ku maamulayo imaamulu mays weeyo horta fahan dulkaana nin walba gobol buu leeyahay ilaahay ku beeray maxay ahayd degay uu degan yahay maanta wiil last aano u dhashay لما أقول قبل أما برعها نقطة أما أي محيدة أما هرقيسها نقطة أما بربرها نقطة إنه ما يركن نقطة إسكدا وحكة له ما يرنو كان نقطة لما أقول إسكدا مدح وين أيو هينو نقطة لما أقول لما أقول مركا تبع دقن وأنا سيدا حقه يهاي اللي حق الله إسكمان ده صعبة ninka meesha degan ba iskale gobolka inuu maamusho ninka de magaaladiisa maamusho oo asagu de waday naf leedahay haday qaraxtay iimaad inuu asagu maartay uu maamusho gobolkiisa asaga xaq u leh qof bini aadana oo ilaahay sagaal bilood ku dhaliyo yiri xor ba tahay oo ilaahay qadir haba uusan aayadiisa quraanka ku sheegin qofka in uu xurnimada laga qaado in la yiraahdo maarta sankan ka duleynaya sanka daloosho ana ku xari kugu kaxaysanayee هذا قف كي يلا يا واقه، إسكب الدا قال يا مسلم بعدين لو قرط على ودي وقفنا يلا مايو. صح. مركا قل هذا صار وح كلية أو أنفق كرا سمير قبطان تو فريستان أيضا قلنا وأبترسن قلنا أيضا ولا واقع إن هور تدك شعب كا أو رير صار يرير قبل كاس بدك صار يعين دجا إن سمير قبطان تشدان دن تاد وح وجوشرتو. هدي سومالي لان راعيان إيا هدي بود لان راعيان إيا هدي قاري سوتو آغيان أياغو إنه دانتو دا كتا الشدان باهورتا مسكحدو كوچرتا واكو قدب كان هالكاس عن وطريا أياغا دانتو دا ماشا أي كوچرتا دانتو دا أياغا حرقا إلا أياغا حرق للا باي باي داشير مركا داد كان سوحا لو باهيانا مسي مسكح مير قبطا يلا بلاك علو مباهنا شلانا وحا لغوكا لقايبيي وا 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 وهي على معناه والله كلا حذي مسكح يودي بالله كلا حذي صح مركا هنا مسكح يود الله كلا حذي مدة الرسول قل لمن يانا وح كلام ما هنا وعالم كبلوكة وح قل لمن يانا وعالم كبلوكة صح وح مامل كود ليا والله دتك الله ين يا الله حسوق يا ولا لا يا نقول نبدل لنا بلا إني دشوا عرفت بعشر تطبع وح كم قلي يا تفي هذا كار الله يوله محايا هيدي نمان كأفكا دوبان شري بادلي ونمان كأفكا دوبان شري مبرعيا كهيا يا عينبا كهيا يا كعلنية يا كعلنية محاواس عانوت كوكوبي وعقلي آن شرموي محايا قروا ما يا كعلنية قروا فاتح الله غهيا وردد كان ددك اللينية وهبين والبطشتك وهيا
waxaa la leeyahay dhulbaanta ayaga islaynaya dhulbaanta ayaga islaynaya saasay bay lagu afkabaadsa oo maamulku ku afkabaadsadaa laakiin ma ahan sidaa ma aha sheekadu waa ka qoda fogtahay sheekada waxaa la rabaa walaalo meeshaan in laga dhigo meesha tam sideedababa gelingal ciidan in laga dhigaa la rabaa waa aniga ra'yigayga dumarnimaan ku cabiraya waxaa la rabaa waa gelgelin ciidan in laga dhigo baa la rabaa dadkaana waxaa la rabaa kan caqliga lena in laga dilo oo wax garan kara meel dheer wax ka fiirin kara kan leefleef raacaana in laga soo jiilo la yiraahdo leefleefka loo tuuro baa la rabaayo mid ayaga ka daba naageeyo kiishka ugu jira bay rabaan horta waa kow nimanka marka meesha xukumaana waxay waa cartuuq dheh cartuuq gobolka boorama la yiraahdo ma rabaan somalilan maamulkana kuma qolo ma qanacsana waxay rabaan soomaali bay rabaan dadka boora ma degen afan waa horaa maatacaanala laga dhiga waa hore waagii ay maamulka sameeyeen oo la yiro dowlad baynu noqonaynaayo gaar baynu istaagayna maamul bay noqonaynaa haye bay dheheen waa dad macnaha dadkaasi iska nabad jecel waxay yidhaha haye waaya waa la saxiixdee hubkii baa laga aruuriyey waxaa cunqeeb waxay ku jiraan daasad yaroo korka furan bay ku jiraan maanta waxaan arkeenay boorama oo lafteeda aad looga taageeray iyadoo heysaha qaatumo laga qaaday ee barnaamijsha lasoo geliyey oo ninka leer xildhibaanka amisan abiib laftiisa uu soo sheer geliyey aan arkeenay marka waxaan arkeysa lafteeda inay la qabaan farxaddaas la qabaan oo qalbiga ay kala qabaan waa la qabaan qalbigay kala qabaan soomaalinimay dadkaasi doonayaa soomaalinimay doonayaa qofkii yira soomaali ku hadaaqana gabar heesto safiya tusma la yiraahdo ayaa lagu waxaa la yiri intay boorama tagtay baa la yiri soomaaliya calankeedaad maalin maraykan ku huwatay baa loogu soo hanjabay meeshaloga soo wallaahi inaana been kuu sheega wallaahi wallaahi way waraysiyadu youtubekay ku jiraan wallaahi waxaa lagu yiri maalin baad kale kagasa walaahi dad aqoonsigoodiiba calanka buluugaaba cabsi ka qaba bis argiisa bis hadda marada buluugaa lafteeda gabar xirat way xirayaan walaala ilaahay dad u cabsidaas geliyey ayaaba intaasaaba ku caddaynay soma in waxooda waxba jirinba macnaha waxooda inay fashilaadiyiinfiiri haddaad kalsooni qabto kalsooni hadday qabaan oo ummad waxa ay raadinaya dhab ay ka tahay qalqalkaas iyo mara qof xirata iyo cabsidaas ba ilahay ma ku abuureenba waxa cabsi geliyey inay marada buluuga ka cabsaa qofta xirata axmed oo mid baan kuu sheegaya horta dadku waa soomaali abtirisna ma kala lahan wiilka raas caseer jooga iyo wiilka raas kamboi jooga ama abtiya awowye waxay isu yihiin maxay ahayd iyo ilmaadee waa dadku waa noocaa horta lama kala guri karo soomaali afahan soomaa laakiin dadka maamulada qabanaya ama sida ay wax u rabaan iyaga ugu badiso ayaa waxay tahay dadka soomaaliya horta waa loo soo adeegsaday iyaka waa loo soo adeegsaday gumaystaana waxaan ka dambeeyay waa loo soo adeegsaday waxaana la yiri mlzanawi ayay gacanta midigtaa ku haystaan kitaabka mlzanawi dadka nacaybka soomaali ayay gacantamidigkuhaystaan saas wey waxaa la diidaya cududii soomaali baa lakala horta lakala ilaalinaya waa mid mid kale kuu cisho bal hadda mid kale aan kuu sheego fiiri waxaan arkaynaa dilalkan qarsoodiga ee laga hirgeli jiray meesha waxay dhan walba hadii laga firsis kaga mid yihiin dilalka shabaab ka hirgeliyaan gobolada soomaaliyeed ama koonfur soomaali ama muqdisho waxa ay dilaan saddex meelba iskaga mid bayin ninka wax dila oo ah nin tababaran oo aan marka wax dilan lacala arki doonin midda koowaad midda labaad qaabka dilka u dhacayo haddaad fiiriso qaabka dilka u dhaco waxay tahay dil aan dhaawac imaan qofta ma dhaawacantay iyadoo meel halis lagu dhuftay ayaa qoftaas loo taga maydkiisa labadaas kaga mid waa midda saddexaad oo iyadana aad arkeysa waxay tahay dadka la dilaya waxay yihin indhihii dadka shabaabku waxay dilaan indhaha dadka macalinka brofesoorka sarkaalka waa bulshada indhaheedu wa marka aragtida shabaab wax ku dilaan iyo aragtida nimanka wax ku dilaan soo hal bugcad inay kasoo wadbixayso soo ma ku cadda oo ma arkeysid inlafteedu oo hoos imaanayo maamulka soomaaliland horta waxaa horta meeshaa ku jira waa la ogyahay maamulka nimanka ka taliya maxaa loo dhahaa gobolada waqooyi oo maamulka haya anugu shacabka ma dhahaayo maamulka waayo shacabka waa dad sharaf leh anugu ma dhihi karo shacabkaas ayaa maaragta ku raacsan in qof la dilo anugu ma oranayo taas laakiin nimanka maamulka haya oo meesha joogaa
waxay ugu badisaa horta dhiga shacabka waa koow midda kale waxay iyagu aaminsan yihiin haday gobolkan ay maaragtay aysan soo aysan xoog ku qaxaysan aysan maaragtay gobolkan waxaana yiraahdaan ingiriis baa noo calaamadiyey anigu ingiriis meel dhul ku bixiyey ma garanayeen laakiin ingiriis baa hadda dhulkan siiyey ayuu ku doodaan dumaal aroorta aru dumaal dhulku dumaal ma noqdo laakiin waxa waaye dad baa degano ilaahay ku abuura moogta haddii marka ayagu ay leeyihiin ingiriis baanu ka dumaalay oo ingiriis baa dhalay ay leeyihiin hadda ma garanayno laakiin ingiriis iyaga laftirkooda khayr uma gelin oo caanama cabsiin ee uu garaaci jiray uuna tumi jiray dadku gumaysto ahaadee dalka ku soo duulay cidna isaan uma samayn jirin soomaaliya isugu mid buu ah marka waxaa dhibaatada taallaa waxay tahay nimankaani waxay aaminsan yihiin gobolkan haddii ayan gacanta ku dhigin inayan go'i karin midda kale waxaa ka dayaysan nimankan laleeyahay dadka tooganaya oo dadka tooganaya hadday niman yihiin dad walaalo ka baxsan maamulka ina caqligaa la rabaa inaynu ka shaqaysine ciidankiibaa jooga booliiskiibaa jooga sirdoonkiibaa jooga militarigiibaa jooga kuwii maaragtay tiftifkaa baa jooga iyaga wuxu jaajuuska ah kuwa iyaga la shaqeeyaa jira oo iyaga maaragtay ku dabanamnaa baa jira oo belaqa utuurta maxaa lagu taqaba weligaa maaragta adu qof laleeyahay qofkaana qofkii dilay ma maqashoma jiro ma jiro ayaa ka dambeeya aad baan kusal bal markaana waxaan insha allah isku dayi doonaa in aynu soo qabano ralaada markaan anaa wax soo qabana markaan waxaan isku dayi doonaa cuqaalasha kamida cuqaasha reer qaatumo mid kamid inaa insha allah aan soo qabto cuqaasha waxaan soo qabanaa mid kamida cuqaasha ama odayaasha reer qaatumo insha allah ayaanu soo qaban doonaa cuqaasha waxaan soo qabanaa cuqaasha mid kamida reer qaatumo halo asalaamu calaykum odayaasha reer qaatumo calaykum asalaamu toosa t v t v ku jirtaa kusoo dhawo magacaadi yaakaad joogto adigoo mahadsan odaygii welihiina ma jooge waxaan jeclaan lahaa studias toos ugu jirta haddii aad ray iyo tala dhiibanayso maadaama odayaasha reer qaatumo aa kamid tahay magacaadi adigoo mahadsan axmed cabdillaahi baa leeyahay axmedow waa la socotaa axmedow waad la socotaa isbeddel ku dhacay qaatee 15 sano halkii laystay in saacadii bar lagu sifeeyo maxay kula tahay maxaase tala iyo ray usoo jeedinaya reer qaatumo adoo maasan yow nimankaasi muddo badan bay meesha joogeen dhibaataynu ku hayeen meesha waa gartay dad 450 qof ah meesha lagu dilay waa gartay markii la yidhi war dadka maxaad u dilaysaana dadka xabad bay u jawaabeen taasina dawa dadka shicibku waxay ka kaceen ay qaadan waayeen haddeerna eerheeriyadii mar hadday iska qaadeen waxaan umalaya dib ugu noqon maayaan laakiin lafteedu dadkii sidaas 15 sano haystay dadka soomaali la yaabi ku noqotay inay saacadii bar ay hawada ka bixiyaan marba hadday u gacan qaadeen oo shacabkii toose marka taa waxa keentay ma jiraan soo lama rabo maamulka meesha ka jiraahay oo hadda qabsaday inay maamul u sameeyaan oo nabadgelyada ka shaqeeyaan oo maamulku dhawaaqaan maamulkaasuna ama dowladda uu hoos tago ama uu noqdo maamul keligii madax bannaan ee maamulada kale soomaaliyeed maamul lamid oo garabsa soo istaaga marba hadduu yahay 2 gobol ee bar may waxaan dakcdoon bay ku yimaadeen si degdegay ku yimaadeen marka taasi waa wax la samaynayo haddeerna gacanta hawsheeda lagu jiro waxayna noqonaysaa in dad awalba dadkan waxay u dagaalamayeen midnimada iyo dowladda federaalka inay hoos taasina waa mid laga shaqaynayo wuxuna waa weli hawsha waa lagu jira waa wax hadda runtii tallaabo fiican muuqaalo lasoo dhigay ayaan waxaan arkaynay iyo didiilo fiican iyo dadka ood arkayso in dhagaxaanta ay ka gorayaan waddooyinka marka qolooyinkii waxay sheeganayaan in ayagu amarkooda odayaashu garaadyadu ay yidhaahdeen ka baxa meesha laakiin ayagoo xaqiraya in cudud looga saaray marka taasu lafteedu taas shacabka soomaaliya way ogyihiin wax xaqiiqadana way ka dhergsan yihiin nimankani meesha xabad bay kaga baxeen
hadeerna waxa weeye dadku waxa xabad waxaan ahayn uma hayaan marka ummada Soomaaliyeed diigooda in la kala badbaadiyo ay dhulkooda iskaga noqdaan baa fiican haday wax garanayaan waa ma santahay aad iyo aad ma santahay qayb gaash kana seenaa qadka waa ma santahay guuleysu aad iyo aad ma santahay bal markaan ka qayb galaa ugu dambeeyay ayaan waxaan isku dayeynaa bal markaan inaan soo qabano ka qayb galaa ugu dambeeyay insha Allah waxaan rajaynaa in waliba waxaan rajaynaa in runtii ka qayb galaa ugu dambeeyay ayaan rabnaa markaan bal inaan soo qabano insha Allah anagoo markaas isku dayeynaa aa brother magac adeelka joot halo magac adeelka joot brother daayr shacyo jooga calaadi gobolka doolo daayr barnaamij ma sata aad baan la socdaa hadda la socoto barnaamij kale oo daayr ahmedow waa maasan tahay adiga iyo dhageystayaasha waa aad bay u mahadsan yihiin aniga laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo qodob waa qodobka koowaad meesha haddaba aan ku sii wajahalnahay annagoo xulafo badan ah oo isbahaysi ku socda weeyaan oo dhibaatada lagu hayo ree sool ama laascaano ama dadka Soomaaliyeed ee magaalada laascaano deganaa ee shacabka ahaa dhibanaa oo dhib wax uu yahayba dhiba wax loola harayba aysan jirin weeye qodobka koowaad qodobka labaadna waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee jamhuuriyadda Soomaaliya degan oo deegaanka ah oo ummadda Soomaaliyeed ah oo muslimiinta ah ayaan qodobka koowaad labaadna aan u sheegayaa waa kan koowaad ree sool waxay ila tahay 20 sano kadib hadda chance waxay haystaan ay xor iyo xalaal ay ku ahaan karaan ree sool qaasatan dhul bahante nimanka la yiraahdo oo degan sool sanaag iyo cayn waxaan u malaynayaa janiskoodi koowaad horta inay tahay annaguna haddaan nahay ree galgaduud iyo haddaan nahay dooloba ama etoobiyaba hiil iyo hoo iyo garab iyo ciidan iyo hub iyo tigniko wax kaste waxaa nagu ballan ah inaan la garab istaagno ma garab waana naga go-an tahay markaan saas ku leeyahay anigu hayb laba dirirayo noqo qolo iyo jifo magac leh ama isaaqa noqoto ama magac kale ha noqoto ama nimankii xamarka hadlaay irish baan lahay ahaataa anagu qoomiyad ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo degan waxa weeye eriyada jooga anagu dagaal kuma wadno laakiin waxaan rabnaa ree laascaanood hadday magac dowladeed huwaneyd iyo hadday magac shacab huwaneyd ba dadka ree sool dhibaatada ku hayay oo leynayay oo haldoorkooda dilayay oo waxa weeye magacooda iyo maamuuskooda la dirirayay oo dhibaatada ku hayay oo dagaalka joogtada ku hayay horta inaan meel ka saarno maantana ay nooga baahan yihiin heel walaaltinimo iyo hoo garab ay nooga baahan yihiin baan horta qirayaa magarad haddaan nahay dhalinyarada ree gobolka Toolo waa anagu waan shirnay wixii ka soo baxay inaad berri baad ka arki doontaa haddii ilaahay idmo magaalada laascaano aan ku wajahanahay ninka cudud haysta oo ama dagaal ku soo qaadi karta ama soo weerari karana asagay dhibaato asagay ku taha haddii waxa weeye uu soo weerari karo ballan iyo axdi waana ku dhibanaynaa waana ku dhiig baxaynaa haddii la soo weeraro anagu mid kuma soconno duulaana kuma nihin waxaanaan ku socon inaan anagu dad weerarno inaan dhibaato geysano waxaan ka shaqaynayn doonaa haddii lahaydmo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo aayaha ree sool sool iyo sanaag iyo cayn waxa weeye laba meelood bay ku dhinteen waxay ku dhinteen garoowe iyo hargeysa dhexdooday ku dhinteen madaxweynihii Somaliland oo la doortaa wuxuu codka ku soo qaataa sool iyo sanaag iyo cayn kan garoowana sidoo kale ku qaataa ayagu ma helaan mustaqbal iyo madaxweyne iyo aayo iyo talo iyo caafimaad iyo biyo iyo koronto midna ma helaan madaxdaas ku qaadata shaatigooda
gashatana wax walba oo munaasib ay u lahaayeen reer soomaaliga jeebka surwaalka gashada balan markaxdi waxaan ugu ah annagu magaca soomaaliyeed miinka ka kaca meel kasta oo reer sool ay nabadgelyo iyo magac ku helayaan inaan la raadin baan ugu ahaday iyo balan marka waxa waaye waxaan isdhiganin yay isdhigin hal meel ya ku wada aruurin hal meelna ya ku wada aruurin ha iskala bixiyaan geesaha kala galaan dadkan waxaa la yaaba inay kusoo laba kacleeyaana laga raa in dadka ciidanka waxay samayn karaan waa u banayn karaan hadhowdana gadaale kasoo laba kacleyn karaan mafahanta marka yes dhiganin hal meelna yay wada tegin odayaasha oo qaaliga ahne ha laga qabto oo meel gooniya oo la ogeyn ha la geeyo yani saasa ha yeelaan. Waxaan ka baryayaa caalanka iyaga dhan caalanka Soomaaliya say u qabsadeen in loo dowladda waxaan ka codsanayaa dowladda in maamul goboleed loo ixtiraamo. Way dhinteen qofka keliya calanka soomaali u dhintay waayiga mamugoos gaarsii kar haddii aad keystaan oo aysan qolooyinka labada dhinac ka jira aynan xiriir la samaysan oo ay qolo waliba siyaasad go-aan ka go-an soomaali oo siyaasiyiinta mamugoboleed gaar ay ku dhawaaqaan waxaa u malaynaya inaad cid hortaagi karta isi jiri laakiin ayaga hadday haddana yidhaahdaan gudlaana dhinac kala jira dhinacna soomaaliland wax loo baahan maa taaradaas inay taaro cusub samaystaan waligood saasay ku jiraan haddii maanta ay ilaahaygii weynaa waaxidka ah ka biciyey oo gacantooda uu ilaahay ka biciyey inuusan ilaahay kusoo celin kii dhuunin ahna allaha ka qabto ayagana ha iska qabtaan buntana iyo raacin soomaalilan iyo raacin dowlad madax bannaan ha iska noqdaan gooska ha ciriirsadaan ciidankii la tareeyay waxaa la yidhi maaragtay imaaraadka gacanta loo geliyay murugtaasna waa iitimin haddan murug kala caawa jugi ah waa dhamaad waa maasta habeen kalaan ka hadlayna barnaamijkaas gabagaban barnaamijkan mara habeen wanaagsan waxaan rajaynaa inaad barnaamijka halkaas inaan kusoo gabagabayno aan caawa ku fantasiyaynay caawa aan la qaybsanaynay farxadda dadka soomaaliyeed ee reer reer qaatumo aan la qaybsanayn waxaan leenahay shacabka soomaaliyeed alla cisa waa shacabka soomaaliyeed reer qaatumo waxaan leenahay waan la qaybsanaynaa farxadda reer sool rasaas buu yaani wax kale iskuma sii xorayn barya laguma xorayn sool barya iyo tuugma iyo iga bax waxaas laguma xoray waxaa lagu xoray gumaca gumaca ayaa lagu xoray gumaca ayaa lagu xoray alla cisamarkasan barnaamijkan kusoo gabagabeynna wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu waxaan leeyahay reer qaatumo salaam baa idin taaganay 15 sano hal saac iyo bar aad kusoo gabagabayseen waxaan leenahay deegaankiina adinka xor u ah nabadgelyada ka shaqeeya waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka soomaaliyeedna kusoo dhoweeya deegaankiina waxaana dhiirijeynaa maamul ka madax bannaan labada maamul ee dalfiina taagan waxaan rajeynaynaa inaad guuleysan doontaan gaari doontaan hamiga aad leedahay in reerada dadka soomaaliyeed la qaybsan doonta waxaan leenahay nabaddu mawdu dadweyne
مددير كديرنا أكل من دلويني مددير كديرنا أكل ريو وناجو كل باعي ساعي أكل من دلويني مددير كديرنا أكل من دلويني مددير كديرنا أكل ريو وناجو كل باعي ساعي Kakana wada wudai, suni halagari. Kakana wada wudai, suni halagari. Halga ayi walala, somali. Kakana wada wudai, suni halagari. Kakana wada wudai, suni halagari. Halga ayi walala, somali. Thank you.